السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت يا قيمة الله سود وهذا ما أنت وحنيد لون وذاك دون شيك مريم كود عضي وقصة هنوم بدن أو قبرداني إراق أو دلتي كود عضي وحان هو يدي وقبلن قاضي إن آنا اسجل الدون أي الله دعي هدي أي تهمركي كوه رسي أي عدنا صوب بوغتي كم النقا أصحاب تاني هدي أظهر نولة شوك تاني عد بعدوغو ما حسنتهي شيك دي أو تفتران أيان قدها أقل دون مريم waa gabar ka soo jeeda qoomiyadda Yasiidiga ee dalkaasi Iraq waxayna noo sheegaysaa qisadeerga argagaxa leh ee ku saabsan afduubki ay u geysteen xoogaga isku sheega inay yihiin Islaamka sanadkii 2014kii kooxda isku magacaabo dawladda Islaamka ayaa qabsaday xaafadaha ay deganaayeen dadka Yasiidiinta ah ee dalkaasi Iraq waxay gacanta ku dhigeen habeen iyo caruur tiradoodu gaaraysa 6,000 dadkaasi waxaa ka mid ahaa Maryam oo sheekadeeda aan idinla wadaagi doono iyo hooyadeed oo ay ka haysteen dagaalamayaasha Islaamka isku sheegay waxay ii xireen soonka la isku qurxiyo waxaan ahaa markaasi ama waxa aan jiray 12 sano markii ay afduubanayeen waxaa la iiga iibiyay 8 nin laakiin 3 ka mid ah oo kaliya ayaa ay kufsadeen inta kalena waxay iga dhigteen ama ay iga dhigan jireen shaqaale markaasi wax ay dardirsadaan ama way igu xamaalin jireen gabadhan intii ay gacanta kooxdaasi ugu jirtay waxaa soo wajahay dhibaatooyin dhanka maskaxda ah waxaana hadda ku adag inay caadi u hadasho oo hadalkeedii ayaa ku adkaaday koor intii aan la afduubanin hadalka ima dhibi jireen waxaase sabab u ah dhibaatadii aan la kulmay marar badan ayaa isku dayay inaan isdilo laakiin kuma dhaqaaqin hooyaday ayaa halkaasi joogtay hal mar ayaan la kulmay waxaana ka balan qaaday inaan nolosheeda aanan isdili doonin ayaa leedahay Maryam oo qisadeeda ka sheekeynaysa markii la ii kaxaystay waxaa la iga fogeeyay hooyaday mana aysan ogeyn halka la ii qaaday sana kadib mar waxaa u suurto gashay inay ka soo baxsato raggii adoonsiga u heystay laakiin hooyadeed ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay lamana oga meesha ay ku dambayso Maryam ayuu dhibkaani ugu badan gaaray mar walbana waxaan u sheegaa inay iska ilowdo qisadii soo martay waxaa sidaasi ku cataabay oo sheegay aabaheeda dhibaatada ka dhacday dalka Iraq ayaa horseedaysa in dad badani ay maskaxda ka waxyeeloobaan waddanka waxaa ku yar dhaqaatiirta dhimirka dabaysa ama kuwa u tababaran inay dadka maskaxdooda dejiyaan qiyaas la sameeyey ayaa lagu sheegayaa in 300,000 oo ruux uu ku soo aadaya hal dhaqtar oo keliya Rita waa dhaqtarad dhanka dhimirka ah oo taageero dhaqaale ka heshay hay'ad aan dawli ahayn oo ajaanibi ah waxay isku dayaysaa inay Maryam ka caabiso sidii ay ku iloobi lahayd xanuunkii darnaa ee soo maray intii afduubka loo heystay qisada dadka Yaasiyiinta ah ee ay dhibaatada ka soo gaartay kuwa sheegta Islaamka ma aha tan oo keliya balse waxaa jira boqolaal qiso oo kale waana idinla soo wadaagi doonaa asxaabteena qiimaha iyo sharafta leh qisadii Maryamna halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa laakiin sheekadan sheeko la mid ah oo ay ku dhacday isla gabar iyadana Iraaqiya ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa oo magaceedu yahay Ishwaaq qaybtan xigta ayaan idinla soo wadaagi doonaa waana idin soo dhameystiri doonaa hadii uu Allaah idmo waxaana idinkaga tagayaa waa baraadirkiino idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu nagu soo biir hadii aad naga maqneed hadii aad nagala joogtana aad baad u mahadsan tahay leegta waa inoo dhiirigelin asxaabteena inaa ka mid noqotidna waan xiiseynayna oo aad baan u jecelnahay nabadgelyo iyo nabaddiina inaanu kulantay kula dambo xiiso leh inagoo caafimaad qabnaa.